assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhegaystayaal daawadayaal kusoo dhawaada mar kale iyo kororso aqoon channel oo aad kaga barateen waxbarasho tayaysan alaaba kororso aqoon channel wuxuu idin soo gudbiyaa casharada kemistriga iyo biolojiga kemistry secondary form 2 ayaa inoo socday chapterka labaad casharkiisii afraad baynu soo gaarnay writing chemical equations islaagyada kiimikaad sida loo qoro fadlan dhegaysta haddii aad ku cusub tahay kororso aqoon channel subscribe garay oo sheer garay si ay casharadeen u gaaraan daafaha adduunyada oo dhan thank you very much baynu leenahay waad mahadsantihiin in allah intii waxa weeyaan na siiday subscribe-ka iyo sheerka casharkeena maanta saan hore idinkugu sheegay waa writing chemical equations islaagyada kiimikaad sida loo qoro islaagyada kiimikaad horaan uga soo hadalnay waxa weeyaan waa laba dhinac baa lagu kala qoraa midig iyo bidix dhinaca midig reactants falgalyaasha ayaa lagu qoraa dhinaca bidixna waa products maxsuulada reactantskana waxaa u dhexeeya calaamada plus productska hadday badan yihiin ayaguna calaamada plus ayaa u dhexeynayo reactantska marka waa kuwa isbeddelka ku dhacaya oo productska soo saara fallaadha u dhexeysa reaction arrow fallaadha falgalka waxaa loo yaqaanaa marka la aqrinayo forms ama produces intaba waynu soo marnay An example one silver nitrate reacts with a solution of sodium chloride baliri silver nitrate ayaa wuxuu la falgalayaa melan sodium chloride marka lagu dhaho silver nitrate silver Ag laga soo gaabiya oo sumadiisa nitrate na waa compound way isku dhis weeye waa NO sub 3 laga soo gaabiya marka silver nitrate waxaad u qoreysaa Ag capital G small nitrate na n capital o capital sub 3 oo saddex hoos hoos gale ka ah markaas ayaa waxa weeyaan waxay la falgashay baa la yiri sodium chloride waa taqaana waa NaCl ayaa loo qoraa cusbada caadiga weeyaan to form sodium nitrate waxayna soo saareen baa la yiri sodium nitrate to form marka waa calaamadii fallaadha falgalka weeyaan sodium nitrate na waxa u qoreysaa sodium oo Na ah iyo nitrate NO3 ah and silver chloride iyo silver chloride bay soo saareen oo ah HCl ayaad u qoreysaa example ka labaad hydrogen is burnt hydrogen ayaa la gubay marka H capital ayaad qoreysaa in an atmosphere hawada lagu gubay of oxygen oxygen ayaana lagu gubay waa O ama oxygen oo baad u qoreysaa marka hydrogen iyo oxygen ayaa la isku daray waxaana soo baxaya marka write the chemical equation this reaction baa la yiri islaagta kiimikaad ee falgalkan qor marka hydrogen iyo oxygen hadii la isku daro water biyo ayaa soo baxayo marka curiyaashan la yiraahdo hydrogen nitrogen oxygen fluorine chlorine bromine iodine waxa weeyaan cannot exist as alone keligood ma joogi karaan they are written as diatomic molecules diatomiga loo qoraa lawlaw atama loo qoraa hydrogen markuu falgalaayo H sub 2 ayuu noqonayaa marka hoos gale ayaa loo sameynayaa nitrogen saasoo kale oxygen saasoo kale fluorine saasoo kale chlorine bromine iodine marka waa MB weeyo inaa la socoto weeyo marka marka hadii sidaa la sameeyo hydrogen iyo oxygen la isku daro water ayaa soo baxaya marka marka falgalku wuxuu noqonayaa marka falgal aan balance gareysneyn maxaa yeelay hydrogen hadaad hoos laba ka dhigto oxygen aan labo oo water biyo aa soo saarto biyuhuna wuxuu ka samaysan yahay laba atam oo hydrogen iyo hal atam oo oxygen marka ma balance gareysna falgalka noocaas oo kale ah balancing ayuu kaa rabaa tusaalaha saddexaad waxa weeyaan calcium oxide is treated with water to form silicate lime or calcium hydroxide calcium oxide ayaa falgalaayo markaan wuxuu la falgalayaa biyo calcium oxide iyo water aad isla falgalinaysaa marka calcium oxide waxaa loo qoraa CaO water biyahana waxaa loo qoraa H sub 2 O yani sub 2 waxaan ka wadaa subscript ayaan leeyahay oo hoos gale ayuu leeyahay oo laba ah marka biyahana formuladii sagnaanaystiisi waa sidaas marka calcium oxide CaO ah
iyo water biyaha H2O ah ayaa isku dareysaa marka waxa soo baxaya marka isla fal galayaan dhamaantood calcium hydroxide ayaa soo baxayo oo CaOH2 aad u qoreysaa example 4 tusaalaha 4aad when mercuric oxide is heated strongly buu yiri marka la kululeeyo mercuric oxide waa mercury oo H laga soo gaabiyay oxide oo O ah oxygen laga keenay HGO ayaad u qoreysaa marka mercuric oxide is heated ayaa la kululeeyay strongly si adag ayaa loo kululeeyay buu yiri it decomposes to give marka waa kala fogfogay wuxuu u kala baxbaxay waxa laguma darin waa la kululeeyay laakiin dab adag baa waa la mariyay markaas wuxuu u kala baxbaxay buu yiri mercury and oxygen ayuu u kala baxay marka Hg iyo O marka falgalka noocaas asagana waxa weeyaan waa mercuric oxide oo decomposition ku dhacay weeye kala baxbaxay oo mercury iyo oxygen u kala baxay sasa loo qoraa asaguna translate the following chemical equation into sentence maadaama aad soo baratay sida loo qoro hadeerna iyadoo qoran inaad akhrisa laga rabaa marka falgalkan marka aqri baa lagu yiri BaCl2 oo kale weeye barium chloride aad u akhrinaysaa plus sodium chromate aad leedahay yieldis waxaa soo baxaya marka barium chromate plus sodium chloride ayaa kasoo baxaya qaabkaas ayaa waxa weeyaan loo qoraa chemical equations islaagyada kiimikaad balancing chemical equations islaagyada kiimikaad qaabka loo miisaamo ayaan fiirinaynaa halkan waxaa ka muuqda hadda saddex example ayaa ka muuqdo example ka koowaad uu balance gareysan yahay ka labaad sidoo kale asaguna uu balance gareysan yahay ka saddexaad asagana sidoo kale uu balance gareysan yahay marka qaabka loo miisaamo isla'egta ayaan ku qaadan doonaa casharkan qaybtiisii labaad balancing maxaa la yiraahdaa balancing is the process of making the number of elements of both sides of the equation equal miisaamid waxaa la yiraahdaa waa hanaanka tirada curiyaasha ku jiraay labada dhinac ee falgalayaasha iyo maxsuuladu waa hanaanka lagu jimeeyo oo lagu simo ayaa la yiraahdaa balancing baa la yiraahdaa balanced equation maxaa la yiraahdaa asaguna waxaa la yiraahdaa the chemical equation in which the number of atoms in the reactants is equal to the number of atoms in the products is called balanced equation isla'eg miisaaman waxaa la yiraahdaa waa isla'eg kiimikaad taasoo tirada atamyada ee falgalayaasha iyo tirada atamyada ee maxsuulada jinjinka ah ayaa la yiraahdaa isla'eg miisaaman haddii reactantiska atamyada ku jiraayay iyo productiska atamyada ku jiraayay ay isla'eg yihiin atamyadoodii waxa weeyaan falgalkaas waxaan leenahay balanced equation aan leenahay tusaale hadda magnesium ayaa lagu daray oxygen waxaa soo baxay magnesium oxide falgalkan unbalanced weeye ma miisaana maxaa yeelay magnesium hal atom waaye magnesium hal atom waaye reactantiska iyo productiska laakiin oxygen reactantiska waa labo atom weeye productigana waa hal sidaa daraadeed marka unbalanced aa la yiraahdaa falgalka noocaas oo kale ma miisaana nitrogen ayaa waxaa lagu daray examplka labaad hydrogen ayaa lagu daray ammonia ayaa soo baxay falgalka noocan oo kale waxaan leenahay balanced waa miisaaman yahay maxaa dhacay laba atom oo nitrogen iyo laba atom oo nitrogen waa iyo lix atom oo hydrogen iyo lix atom oo hydrogen marka waa jinjin kan oo kale coefficient ayaan baranaynaa horgale maxaa la yiraahdaa subscript hoosgalena maxaa la yiraahdaa yacni waxa weeyaan marka la miisaamayo isla'egta meesha ay wax ka dhiman yihiin ayaa wax lagu kabaa oo haddii ay wax ka dhiman yihiin labaa lagu dhufan ama saddexaa lagu dhufan horgalaa looga dhigi
subscribe inaa fahanto asagana muhiim weeye. Coefficient horgale waxaa la yiraahdaa is the number placed in front of the symbols and formulas in the chemical equation. Waa tirada la dhigaayo summada horteeda ayaa la dhigayaa ama naaneesta horteeda la dhigayaa falgalka kiimikaad. Isla'egta kiimikaad dhexdeedii ayaa lambar waxa weeyaan horteedii la dhigayaa oo summada horteeda la dhigaa lambar si wax loogu saxo oo loogu miisaamo. Kaasaa la yiraahdaa coefficient. Waa lambarka horgalaha ah ee waxa weeyaan summada horteedii la dhigayo ama naaneesta horteedii la dhigayo. Subscriptna waxaa la yiraahdaa asagana hoosgala la yiraahdaa is the number placed below the symbol. Waa tirada la dhigaayo summada hoosteeda la dhigaayo kan dhulka la dhigaayo asagana waxaa la yiraahdaa subscript la yiraahdaa. If there is no subscript we assume one. Meeshaan subscript oolin hala yaalo ogow arrinkaas. There are two common methods that are used to balance any chemical equation. Isla kasto kiimikaad laba hab oo lagu miisaamo ayaa jiro. Waa habka koowaad ayaan qaadanaynaa inspection method. Waa habka kormeeridda la yiraahdo. Yani waa fiirinaysaa isla'egta productiga iyo reactantiga aad fiirinaysaa meeshii wax ka dhiman yihiinna lambarad waxa weeyaan aad horgal uga dhigaysaa si aad u saxdo. Tusaale haddii fiiri nitrogen iyo hydrogen la isku daray ammonia ayaa soo baxay. Isla'egtan ma miisaanna maxaa yeelay nitrogen-ka oo falgalka reactantiga ku jiraay waa laba atom, ka productiga ku jiraana waa hal atom. Marka waa in la saxaa. Ka productiga wuxuu u baahan yahay marka in laba lagu dhufto. Laba marka ku dhufato nitrogen-ku ku saxmayaa marka. Laba atom nitrogen iyo laba atom nitrogen bay noqonayaan. Laakiin hydrogen-ka badnaanay haddana oo ah labadii ku dhufatay hydrogen-ka markay ku dhacdo saddexda wadatay lix bay noqon. Hydrogen-kan asagana laba wataa kaliya. Asagana waxa weeyaan oo reactant-iga ah saddexad ku dhufanaysa asagana si uu lix u noqdo. Marka jinjin bay noqonayaan waa laba nitrogen iyo lix lix hydrogen bay sidaa ku noqonayaan markii aad laba ku dhufato reactantiga asaguna qaybta hydrogen. Tusaalahan labaad fiiri aluminium iyo oxygen ayaa la isku daray waxaa soo baxay aluminium oxide. Unbalanced waay ma miisaana maxaa dhacay aluminium hal atom weeye aluminiumka productiga ku jiraana laba atom weeye marka in la saxo u baahan yahay. Waxaa lagu saxayaa marka aluminiumka reactantiga laba lagu dhufanayaa marka aad coefficient uga dhigaysaa horgale markaas aluminium uu saxmayaa marka laba aluminium iyo laba aluminium ay noqonaysaa. Oxygen-ka waxay kaaga baahan yihiin haddana inaad saxdo. Oxygen-ka reactantiga waa labo ka productigana waa saddex. Marka laba iyo saddex wax lagu saxi karo waxa weeyaan lix waa LCM-koodii lowest common multiple-koodii lix ah. Lix iskugu imaan karaan marka oxygen-ka lix in la geeyo u baahan yahay marka saddex aad ku dhufanaysaa oxygen-ka reactantiga lix buu noqon. Kanna aluminium oxide-ka oo productiga asagana waxaa ku dhufanaysaa asaguna labaad ku dhufanaysaa asaguna si oxygen-ka lix u noqoto. Laba markaad ku dhufato aluminium oxide ah horgal uga dhigto coefficient oxygen-tii lix bay noqonaysaa. Dhinaca kale marka ka biyodeysa haddana oo ah aluminium-kii afar noqday oo productiga kii reactantigana wuxuu marayaa laba u marayaa marka haddana aluminium-ka reactantiga u noqonaysaa asagaa haddana laba ku dhufanaysaa asaguna afar u noqonaya marka afar aluminium iyo afar aluminium soo baxaysa marka afar atom aluminium oo reactant iyo productiga ah iyo lix oxygen oo reactant iyo productiga ay noqonaysaa. Sidaas ayaa marka uu ku noqonayaa balanced mid miisaaman ayuu ku noqonayaa. Example-ka saddexaad waxa weeyaan waa methane gas. Gaaska la yiraahdo methane gas iyo waxaa la isku daray iyo oxygen gas. Haddii isla falgalaan gaaska la shito methane gaaska la yiraahdo iyo oxygen marka isla falgalaan waxaa soo baxayo carbon dioxide iyo water ayaa halkaa inoo qoran. Marka falgalkan ma miisaaman yahay waa maya unbalanced weeyaan qaabku u qoran yahay. Falgal ahaan waa sax haddii la isku daro methane gas iyo oxygen waxaa soo baxayo carbon dioxide iyo water. Laakiin atamyadan miisaanayn waxaa lagu miisaamayaa marka waxa weeyaan carbon iyo carbon min hal atam way saxan yihiin. Hydrogen-ku halkan marka waa afar halkan hydrogen-ka oo productiga waa labo.
marka dhinaca product-ga hydrogen-kiisa la saxaya oo ah maadaama laba uu yahay laba ku sii dhufanaysa marka afar uu noqonayo hydrogen-ki marka hydrogen-ki ku saxan carbon-adii ku saxan okay halka marka oxygen-di ya badatay oo product-ga laba marka aad ku dhufatay biyaha laba oxygen iyo laba oxygen kale oo carbon dioxide ko wato afar ay noqdeen reactant-iguna marka laba oxygen kaliya taalo sidee ku saxay marka reactant-iga oxygen-ka ina laba ku dhufatay noqonaysa marka asaguna sidaas oo marka falgalku ku saxmaya example ka afraad waxa weeyaan ethylene gas gas kale yiraahdo ethylene iyo oxygen ayaa la isku daray waxa soo baxay carbon dioxide iyo water ayaa soo baxay waxay u baahan yihiin in la miisaamo marka oo ah carbon ka reactant-iga wuxuu wataa labo carbon ka product-igana wuxuu wataa hal marka maxaa la sameynayaa midka product-iga ayaa la gaarsiinayaa kan reactant-iga laba lagu dhufanayaa marka dhinaca product-iga carbon laba oxide-ka ayaa laba ku dhufanaysa marka laba carbon oo noqonaya marka kana laba carbon laakiin hydrogen-idii ismaaqay noqdeen markaasi way bateen marka hydrogen-ka imow marka oo reactant-iga hydrogen-ka reactant-iga asagana waxa weeyaan waa lix kan product-iga asagana waa saddex kaliya marka hydrogen-ada saxaysa marka hydrogen-ka oo product-iga saddex ku dhufanaysa marka si aad u gaarsiiso meeqay noqonaysa marka lix ay noqonaysa marka saddex ku dhufato marka waxaa ku saxan carbon-ki oo laba ah iyo laba ah waa sax hydrogen-ku halkan lix ah halkana lix ah waa sax oxygen-ada imow oxygen-ka reactant-iga halkan waa labaad maraysa reactant-iga product-iga markaad joogtana waxaad maraysaa shan oxygen baad haysataa cafwan waxaad haysataa dhinac waxaad ka haysataa maxaan ku raadaa afar ayaad haysataa dhinacna waxaad ka haysataa saddex toddoba ayaad haysataa dhinaca product-iga dhinacan kalena laba ayaad haysataa marka si loo saxo marka oo ah waxay u baahan tahay marka in la saxo meel toddoba ah iyo meel laba ah si la isku waafajinaya marka marka saddex iyo bar in lagu dhuftay tegaysaa meesha labada oxygen-ka ah saddex iyo bar see ugu dhufanaya marka toddoba loo qeybshay laba ka dhigay marka jajab ahaana ka dhigay dhinaca oxygen-ka si ay toddoba u noqoto toddoba loo qeybshay laba ayaa ku dhufanaysaa oxygen-kii toddoba noqonaya oo reactant-iga product-igana asagana wuxuu noqonayaa toddoba ayuu noqonayaa marka marka looma ogola reaction-ka wax oo jajab ah hooseeya looma ogola toddoba loo qeybshay laba labadeedii in la baabi'iyaa la rabaa marka waxaa ku baabi'inaysaa all the reaction falgalka oo dhan ayaad laba ku garaacaysaa markaas waxaa kuu soo baxayo isla-egtaasaa kuu soo baxayso dhegeystayaal daawadayaal casharkeeni maanta ee ku saabsanaa balancing chemical reaction halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa intaynu ku kulmi doono cashar la mid a casharkan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu u diyaar garooba types of chemical reaction iyo gabagabadii chabtarka oo dhan casharka shanaad.